waxa naxdinta iigu weynayd waxay ahayd maalin hablaha barta kalkaalinimada inan fadhida oo xiisadaheedii qaadanaysaba loo yimid oo lagu barortay kaale walaalka ah ayaa iskuulkii ku dhintay. Ku dhintay malaha dee magaari baa jeeday, talomageed buu ka soo dhacay oo luquntii baa jabtay. Talo wuxuu ahaa ilma yar oo saaka xumadi haysay markay ka soo baxaysay. Olol warkac waa xumadi kuma haysay orda iskuulkaagii tag. Iskuulkii markuu tegayna macalinkii yiri war maxaad indhaha maxaad la warda xaggaa dambe fadhiiso. Ilmihii yaraa miiskii yaraa uu fadhiyey buu ku dulgamay. Caruurtii xiisadoodii bay qaadatay. Nusa saacihii bay u baxeen, isagii halkii buu foororaa. Nusa saacii baa laga soo noqdo, xiisadihii baa dhammaaday oo waa laga rawaxay. Caruurtii baa wada dareertay. War ordo kii yaraa halkaa horday soo toosay wax dara wadahay waaba meyd. Ilmahan yari meningitis baa hayay, xanuun baa hayay. Haddii macalimiintu ama macalinkaasu uu lahaan lahaa tababar, ilmahan wuu xanuunsanayaa, wuu xumadaysan yahay. Bal hadda cid ku yeedho ama waalidkiiba u yeedho waxta ilmihii aad iskuulka keenteen, hadda wuu xanuunsanaya bal ka daba kaalaya, bal meel uun geeya waxunbay ahaan lahayd. Ilmihii yara halkaa dayacaasu ku dhintay. Waxaa ka soo jiqayn jiray dalal badan oo adduunka oo caruurahoodaas soo korsada oo ilaashada oo caafimaadkooda ilaaliya oo daryeelkooda ka warhayo waxa aniga naxdin ugu noqotay. Iyadoo caruurteennu sida kuwa ummadaha kale u dhalaan loo dhalo oo hooyadaas dhibtii hooyo walba usoo marto lala soo maro oo intaasoo walac iyo intaasoo foola iyo intaasoo culaysa iyo intaasoo dhiigkara iyo intaasoo daldilaacina iyo intaasoo qodoba iyo intaasoo mushakil la soo mudatay in ilmihii qiimihii uu lahaa la siin waayo ayaa naga dhibaato igu noqotay. Dayac weyn baa halkaa inooga muuqday oo haddaynu nahay waalid